ciidankii ilaalada ee xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay inay heleen 9 qof oo taariibayaal oo dhintay 22 kalena ay soo badbaadiyeen. ciidankii ilaalada ee xeebaha Talyaaniga oo ka warbixinaya dhacdadani ayaa sheegay in 9 qof mid ka mid ah waa ilmo yar laakiin ay jiraan 22 kale oo ay soo badbaadiyeen kadib markii dooni ay la socdeen ay ku qarqortay koonfurta bari ee Lampedusa. dhacdadani ayaa waxay dhacday maalinimadii Arbacada kadib markii mas-uuliyiinta Malta ay codsadeen in ay baadi goobayaan samata bixinta markab ku burburay meel 30 mayl koonfurta bari ka xigta jasiiradda Lampedusa Talyaani ee dalka Talyaaniga. Asaate dalka Talyaaniga ayaa kan ugu badan wadamada reer Yurub ee ay ku soo qulqulayaan muhaajiriinta ka kala yimid qaaradaha Afrika iyo Aasiya, kuwaasi oo doonaya magangelyo doon kadib markii wadamadii ay ka soo jeedeen ay ka qaraxeen dagaalo sokeeya abaare macluul iyo kuwo kale oo doonaya nolol ka qurxuntan ay ku nool yihiin isla markaana miciin bidaya wadamada reer Yurub. dadka muhaajiriinta ayaa waxay la kulmaan xaalada adag inta ay ku sii jiraan jidka haba ugu sii darnaata marka ay badda ku safrayaan, taasina waxay sababtay in boqolaal muhaajiriin ah ay ku qadbaxaan xeebaha Atlantiga ee Talyaaniga iyadoo dhacdadani ay tahay tii ugu dambeysay ee la soo wariyey. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121